ragow macaawiis duubkeeda markan waa ku daasheere dirac iyo gorgorood qaata hubkana dumarka soo siiya ha idiin dagaaleene ama dirirta gala maantay waa kama dambaystii afartaa eray waxaa ii soo dhiibtay milyuun abuukar maxamed oo raggii khaasatan beesha wacaysle dharbaaxyo labada indhood inta ku jartay daaqadda kala baxday darguf muuqaalkeeda oo dhammaystiran waan idiin sii daynayaa si aad uga fogataan laakiin milyuun oo ka soo muuqatay xaflad ay dhigeen ururka haweenka beesha wacaysle oo halkaa ugu diyaar garoobayay sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidanka dib u xoreynta dalka oo dagaalka kula jiro qawaariista arxanka daran ee argagixisada shabaab una sameeyey qur-aan akhris iyo duco in dalka iyo dadkaba ilaahay guuleeyo ciidamaduna ay noqdaan fuulku guulle ma rabo hadalkii milyuun tiri in aan idiin falanqeeyo aniga ayadaan idinkaga dhex baxayaa laakiin inta aanan idinkaga dhex bixin oonan milyuun iyo adinka isku kiin madax bannaynin bal aan idinla wadaago hambalyadii milyuun oo u soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud milyuun abuukar maxaan leeyahay milyuun soo dhawaaw waa maadsantahay milyuun maanta inaan halkan kugu arko milyuun halgankii intuu socdayaan furantaan isugu tagnay meel furan ahaan isugu tagnay markaanna waxaan isku kiin madax bannaynayaa ragow milyuun abuukar wixii aad kala gayootaan bal kala hela muuqaalkeedii daawasho wacan waad isalaam ummadda soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtiin maanta hadal badan ma jiro hadal badanna haan ma buuxiyo haddaan nahay gabdhaha beesha waceesle waxaan diyaar u nahay dagaalaan diyaar u nahay waxaana la dagaalamaynaa argagixisada arxanka darane maxaan ku dhahaa mar walbo dhibkeeda iyo maxaan ku dhaha qararacdeeda soomaaliya oo dhan qabsatay haddaan nahay gabdhaha beesha waceesle waxaan garab istaagaynaa garab istaagaynaa ciidamada furunta ku jiro ee garabkeeda oo garabkeenna oo beesha aan ka dhalanay waceeslow aanba gobonimo aanba geeri waxaan kalo meeshan kala hadlayaa nimankaa waceeso ase heysto oo doorabii macabtaa waacabtaa isku haysto waryaa maalinaa la dhintaa war gobonimo u dhinta war furunta ku dhinta war inla adareelo xaggaa u soconaa adduunya tagtaa joogtiini waceesle rajistiin ha qaataananiyo haddaysan dagaalin gorgoradaha nala xirtaan wiilasha gabdhihii gorgoradaa sitaa rajisiina wiilasha waceeslo gorgorda rajistiin xirtaa abgaalow dagaal haddaan rabin hanamaanbabowjinina iska bax soomaali kale ha imaado gabdhaha mudulooda dagaalama gabdhaha abgaaloo dagaalama gabdhaha waceeslo dagaalama hurdada kakaca aniga balan ilaahay shal anoo furunta jooga waxaan ku maray inaan maalin walba aan furunta jooga haddana balan ilaahay waxaan ku qaaday inaan furunta u laabanayo ilaa shabaab uu ka dhamaado anba aniga aan ka dhinto balan ilaahay aan ku maray waan idii salaam ummadda soomaaliyeed waxaa waaye xamaasadayda maanta xamaasadaydaa kacsan abgaal ismaan beeshii abgaal ismaan qoomiyad waaye qabiilna wuu ka badan yahay la dagaalanka qawaarishta arxanka daranne inuu la dagaalo abgaal waa diiday laakiin duul kale oo cadowga naga xuray horta ilaahay hanoo bixiyo abgaal waaba weynee haddii aan ka soo tago beeshas meeshaas uga soo baxo oo inay la dagaalanto ay diida argagixisada kuwaas boos ka fiican ilaahay horta hanoo soo bixiyo waxaan kusoo gabangabaynayaa beesha aniga aan ka dhashay ee waceesle horta waceeslow adiga tee tahay waceeslow adiga yaa tahay waceesle aan aqaanay oo xalaashahay oo 2009kii iyadoo soomaali shabaab inta soo dirtay waddada kusoo shuruura iska celi jiray oo weliba hal beel isaga celi jiray horta waceeslahaas lama haayo qadiyadaas lama haayo ayagaa maryaha isheysto war waceeslow ma aan qiraa u socotiin sanadkan waa meel waaba nigala waa xaggaa waceeslow nigala wacooyaa wadatashiga beesha waceesle ee gabdhaha beesha waceesle maanta maxaan ku dhahaa gogosha ay dhigeen quraansaarka qur-aanka ay u akhriyeen beesha ay ka dhasheen waxaan leeyahay horta allaha nagu guuleeyo kii laysku raacay ilaahay ha naga dhigo kii guul iyo gobonimo allah ha naga dhigo waceeslow xasan sheekh waa sabuul firshe ka baxay sabuul firshe ka baxay waceeslana ma ah waa soomaali horta waa soomaali laakiin beeshiisaa fadhido ayagaa lugaha isheysto war waceeslow lugaha isdaaya
وريلاهي كعب صدا ورجع معه إسقاب صدا حوجي حنقف في ذيك ما بنا ورجبنيهن يويلش وعصوا جربا إسقاب صدا ورجبني وابس رعسين إن ما كجربا إسقاب صدا وريلاهي كعب صدا ما أنت وضع تشيك أنا وحاقص وبحق قبلها وعصلا أم مذا أم كل رارين إن القوارش تسكيل إنه قريها جربا إنه سورة إنه قبلها وعصلا بلن ميد كنت هنا دجال كقلنا القوارش تسكيل إنه ملك موت كجرجو إنه كجو إيمان عيا أما عبسدا أما عبسنينا ملك موت كجرجو إنه كجو إيمان عيا بلن إلهي ميد كنت هنا قوارش تسكيل إنه وعصلا إلهي كبقى إسكيلش قوارش تا حسن شيخ قرب كيس استاجة ما أنت إنه قوارش تلا دجا لما أسيك أو قانك أسكو جاري ورقرب كيس استاجة هويو قرب كيس استاجة أبقالو قرب كيس استاجة هدينا أبقال أوصل دجا لك دعات كهنا ورح أسكفر نستو حسن شيخ دول دركة ناحرايو دول دركة ناحرايو وكان أيه عم بقبلها مدلورة دجا لما يو جاران قبلها وعسلو دجا لما فرمها تجا قريها قاتا أنك بلن يحد وحنكو قلنا إنا فرمها تجنا قريها إننا قادنا أنا دجالنا أم بجيري أم بجوبني مو بلن إلهينا واي إن شاء الله تعالى وأنا إيدي سلامة قبلها وعسلي هل كامرك أي مرة يسو أنا جا كوسو دعي ورك دبرك كهاي النجيس تطوك عليه مليون كالين تيلي وكسو بحضي الرجع بيش وعسلو أما سيد أي إدين تري هذا مع وسدوب كذا مركن واكود عشان يدري يجر جراد قاتا هو كان ضو مركن صوصي يا هيدين دجال يعني أما درير تجار ما أنت يواك ما تدم بيستي وكرد دجالك واللي بينك سوهية قولها نتلية دجالك أنا أنقلنه هو بنك أي وقور ولا بعارض أنت يعني هاي أنا ده هذا إين نقد نقد مقالة أنا إسكتشيف الجريه إنه مكيف كله وكما سنتين سيدة عديد لغيستين شعبك الصوماليات فلن مغالك لغسر قرأي الله سارة بيك تيجا بوان قراد نور حسين فلو وكو سوقبتا جنة لكيجا يوتيوب اهان مال ميديا سبسكراب تطعكو لها كمبالا الكفورتا سادو النغطان داودها وغورية وكما سنتين داوشدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.